magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur. Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Bakool, wasiir gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa si wada jir ah bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan garoonka, waxaana ay sheegeen in dhammaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u bandhigeen qorshaha lagu dhisayo garoonka ayna aqbaleen. Geeka maynin bilaawdo hayta garoonkii gobolka Bakool degmada Xudur oo dhismidiisa una bilaaban haddii Ilaahay ar waqtigan may la raayay walaal yaro sanadkan ku dhumumay fadaana haddii Ilaahay ar in iska walan qabso in ka dhisa isalgaan la ka dhisa leesalgaam la ku qayb gala furitaankii geeka haddii Ilaahay ar walaal geeka ku dambay hoolan socdo doonta haddii Ilaahay ar wali geeka eedan ka faraxsanaa in shiidaga una dhagna garoonkii degmada Xudur ee gobolka Bakool muddadun dhan wali roognay Xudur muddo isbuuca wali ku shaqeynay assessment ee sidii xaaladda garoonka iyo wali ku bedelay fadhi una qaaladaan injineerada maamulka degmada kan gobolka odayaalka dhaqanka culimada u diinka bulshada qaybo social duwan booliska laamo amaanka dhamaantiyo arintaas wali ka dhamaatay arin guule Ilaahay idin jeey wali rajeynay sida gudoomiyaha gobolku isu sheegay sanadkan inta ku dhiman in garoonka la kaga gabagabay garoonka dhismijay lama dhinay ku koobanyay dhinigo wali waa terminalkii iyo qaybta lamaadna wali waa handab oo garoonka helaw ama silig la wareejiyo garoonka saxoola iyonay dadka iyonay dhibaatada diyaariyasha haysta la kishal badbaad sida simbogtiin garoonka Xudur wali kiyaale dhinayaalshay inta badan ceelal eelkaas oo xoola inta badan biyaha ku weydiisadaan mararka qaar wali dhiyaasa bil xaqiiqa iyo xoolagii teeganyin diyaarana garoonka galle in saacado badan ama shan saacadood ama saddex saacadood lan xoolo oo wadada oo dhibaataysan inuu isu garoonkaas gowshay teeganaad sa gowkaas dhibaataas leen ku kubaa wali codsadaan dhammaan ummada Soomaaliyeed in galnya una isqoobsan sida gudoomiyaha uu sheegayna garoonka la ka dhisa islaqaan wali sagaareen ku codsadaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo roogan banaanka inay qaybtiyo ku qaadan Ilaahay idin jeey walina rajeyne dadka ka nool gobolka Bakool gaar ahaan caasimadda uu adiga ka roogno oo gobolka Bakool ee Xudur iyo naftii oo wali tabartii oo kaalintii oo naga aadan rajeyn Ilaahay idin jeey wali unoona ballan qaadane ka wasaaratan ee dowlad gobolad haamba in kaalintii ku miimsan uu qaadano rajeyn Maxamuud Daacad raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho.